soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna. waxaan leeyahay arrimaha tukara ka socda ee dadka soomaaliyeed ee dhiiggooda bilaa macnaha ku daadanayo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. waxaa ku dhimanaya wiil soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil soomaaliyeed, hooyo soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. ha la joojiyo. Somaliland waa dad waalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. inaan ummadda soomaaliyeed isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno, yaa qof walba oo soomaaliya iyo mas-uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda soomaaliyeed iyo dowladdayda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii, si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye. maanta waxaad haysataan dowlad ay adduunka u aragto inay tahay dowlad wanaagsan. maanta waxaad haysataan dowlad idiin keenaysa sharafkiinna iyo sumcaddiinna ilaalinaysa, idiin keenaysa magac wanaagsan ayaad haysataan. waxaa la doonayaa marka inaad daba gashaan oo gacan siisaan oo aad la shaqaysaan dowladdiinna. waxaa jira fikrado kala duwan oo la doonayo shacabka soomaaliyeed inay dhinac ka qaataan. bacdamaa soomaaliya ay muddo dhib ku soo jirtay, xaalado adagaan ku jirnay, ciidamadeennu ay aad u dhisnayn, diyaarado ayna lahayn, maraakiib ayna lahayn, dabaabado ayna lahayn, waxaa loo haystaa soomaali inay jilicsan tahay, waxaa loo haystaa soomaali inay tabar daran tahay. soomaali ma tabar darna inta shacabkeedu uu garab taagan yahay. awoodda shacabkaas ka leh dadka doonaya shacabka soomaaliyeed inay qalbi jabiyaan, dadka doonaya shacabka soomaaliyeed iyo dowladdooda inay iska horkeenaan, macnaheedu waxa weeye dowlad la'aan weeye, waa nidaam la'aan, waa sharci la'aan. waxaa laidinka rabaa inta ciidamada soomaaliyeed ee meeshay ahaayeen 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor ay gaarayaan, waxaa loo baahan yahay shacabka soomaaliyeed inay gacan siiyaan ciidankooda oo garab u noqdaan oo ay taageeraan